calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimo ee calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobelka furudaawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo sabti ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo ku kala jabay taageerida go'aanka madaxweyne farmaajo ee gobolka banaadir midowga musharaxiinta mucaaradka oo muuqda kuwa uu mar kale madaxweyne farmaajo siyaasad ahaan ku kufsanaya ayaa ku kala qaybsamay taageerida go'aankii gobolka banaadir siiyey 13 kursi aqalka sare musharaxiinta ka soo jeeda beelaha abgaal ayaa dhammaantood soo dhaweeyey go'aanka halka musharaxiinta ka soo jeeda beelaha kale ay ka biyo diideen go'aanka madaxweyne farmaajo ee 13 kursi ee boobsiiska ahi شيخ شريف يا عبد القادر عصب لأيا أمان كلا دول دعي مدحوين فرماجة أيا غوغو آن كاس وقاتي مدحوين فرماجة كو تلمام ميد جيسي نماله هسا أهاتي كو قار أيا ولي ديدن فرماجة أيا سري عرور تا أو كلا أغو عيار أيا ميدوغا مشرحين تا معارد كو واسو لمياي كالسوني دي شعب كا أي كسو جيدين إيو كي سوماليا مالين بمالين تكتن بيسي روايد بين أبو راهي أيا لو ديگا يا إيا غو أو كلا غران لا محارون أه محاسا بين أه هذا لادا مدحوين فرماجة إسلام مركاسين السوين وحقيق سن مدحوين فرماجة وحكا سو سمين أيا إني بين إيا سياسة دي تهي هسا أهاتي ميدوغا مشرحين تا معارض كايا أود أوله إني قعنا إسقاب سدان إسلام مركاسين أي مركلة لدقا لمان مدحوين فرماجو لكن وحا حقيقة موقف كا ميدوغا مشرحين تا معارض كايا أه إني أمي دي سنجيهين لدقا لنكا مدحوين فرماجو إيا سيدي كرسي غاسي أوسان مركلة وصول لابا لهين هادي او كوصول لابتان اي مركلة ديارو يهين ان اي افر سنة او كالي لجب هاديان لين عكال الشركي اي كوباخين احمد مدوبي يدني او قبي اهام بباقضي محا حلو اه waxaa dib u dhac ku yimid shirkii ay ku baaqeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland kaas oo la filayay in 30 bisha Janaayo uu furmo si looga wada hadlo xaaladda dalka iyo doorashada qoraalka markii ay soo saareen mar qurafila Soomaaliya Soomaa qaadin oo dhagjalaq looma siinin Axmed Madobe iyo Dani oo qoraal wada jir soo saaray ayaa soo jeediyay qabashada shirka ayaga oo sidoo kale magacaabay gudiyada doorashooyinka warar soo baxay ayaa sheegaya in sababta uu baaqday ay tahay khilaafka wali u dhexeeya labadaasi maamul iyo dowladda oo ka biyo diidan gudiyada ay soo magacaabeen sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa midkoodna ku sugnayn magaalada Muqdisho taas oo ka dhigan in uusan maanta dhici karin shirkaasi dhinaca kale waxaa qabashada shirkani si aad u soo dhaweeyey beesha caalamka oo iyadu waddo dadaallo ku aadan sidii xal midaysan looga gaari lahaa doorashooyinka qaranka sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa maanta kulan la leh madaxweynaha Soomaaliya si loo dhameeyo khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka si kastaba Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho isugu jirto tan baarlamaanka iyo madaxweynaha taas oo xilligii loo asteeyay laga soo gudbay gebi ahaanba hase ahaatee madaxweynaha qaranka ee wax yar u hasan tahay wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa kulanka jilbaha iskula jiraan beesha caalamka iyo madaxweyne farmaajo ee ka socda iminka fila Soomaaliya dhinaca kale askar hor leh oo ka soo goosatay ciidanka wasiir janan kuna biiray ciidanka dowladda sida wararka lagu sheegay sida ay sheegayaan warar hor leh oo ka imaanaya gobolka Gedo 8 askari ayaa ka soo goosatay ciidamada wasiir Cabdirashiid janan kuna biiray dhanka dowladda federaalka Soomaaliya sida warbaahinta gudaha Muqdisho ay soo tabinayaan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Balad Xaawo ayaa warbaahinta maxalli ay u sheegay in askar isa soo dhiibtay ay yihiin ciidamadii uu soo dagaal geliyay janan isla markaasina weerarka ku soo qaaday magaalada isbuucii hore saraakiishaani la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay ku biiri doonaan askartii horay isku soo dhiibtay sidoo kalena la qarameyn doono loona fidinayo cafis wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid janan ayaa sheegay inay weerari doonaan mar kale magaalada Balad Xaawo ee dhacda xadka Kenya iyo Soomaaliya iyadoo la xusuusto in dagaal khasaare badan dhaliyay oo halkaasi ka dhacay isniintii aynu soo dhaafnay si kastaba magaalada dagaalka ka dhacay ee Balad Xaawo waxay dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay qayb ka tahay Kenya balse dalka dariska ahi way beeniyeen iyagoo sheegay inuu dagaalka yahay mid laba Soomaali u dhexeysa isla markaasina keliya waxa weerarka soo qaaday ay yihiin Soomaali kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa khilaaf xoogan iminka u kala dhexeeya dowladda Kenya waxaana macquul ahayd dowladda Soomaaliya inay ciidamada Kenya iska saarto si kastaba ha ahaatee xaaladooda ayaa iminka aad u cakiran fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah qarax ka dhacay wadada uu maro madaxweyne farmaajo oo keentay in si degdeg ah loo milo saaray isla markaasina in muddo ah oo madaxweyne farmaajo uu banaanka soo bixin madaxweyne farmaajo cabsi xoogan ka qabay in halkaas lagu qarxiyo maadaama in muddo ah oo fila Soomaaliya uu san banaanka ugu soo bixin ayaa hadda waxay doonayaan wadada kaliya uu maro madaxweyne farmaajo hareeraheeda in laami laga dhigo
madaxweynaha Soomaaliya gaar ahaan mas'uuliyiinta amniga ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa amray maamulka garaashyada gaadiidka lagu xareeyo ee ku yaala inta u dhaxeysa ceelgaabta iyo isgoyska xamar jajab inuu laami saaro hortiisa kadib markii dhowr mar uu halkaasi qarax ka dhacay isla markaasina ilaa iminka laga cabsi qabo qaabkii loo mari lahaa waddadani oo ah marinka keliya ee madaxweyne Farmaajo ayaa ka baxda madaxtooyada iyadoo gasha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaana markii ugu horreysay dhowaan ka dhacay qarax miino oo dhulka la geliyey tan iyo markii uu dhacay qaraxaasi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kama uusan bixin madaxtooyada waxaana hadda soo korortay in laami la saaro meel bacaad ama carocad ahi oo laamiga dhinaciisa ahi halkaasi oo la dhigay waana garaash hortiisa cabsida madaxweyne Farmaajo ee qaraxaasi ayaa waxa uu dalbay in gebi ahaanba meelahaasi laami la mariyo sababta ayaa lagu sheegay in looga feejignaanayo in qarax dambe dhulka la geliyo si loo ilaaliyo ammaanka madaxweyne Farmaajo oo la aaminsan yahay in muddooyinkani uusan ka soo bixin madaxtooyada sabab la xiriirta arrintaasi magaalada Muqdisho ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay marti gelinaysa qaraxyo halis ahi kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan oo soo gaaray mas-uuliyiin dowladeed saraakiil ciidan iyo xildhibaano hore waxayna arrimahani abuureen walwal badan oo dhanka ammaanka ahi si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa taagan iyadoo waddadaasi keliya ee aan maro aanan laami laga dhigin inuusan bannaanka u soo bixi karin cabsi uu ka qabo miinooyinkan soo boodada ahi dhinaca kale guddoomiyaha geda oo si kulul ugu jawaabay Cabdirashiid Janan waa dabadhilifka amar qaata Kenya gudoomiyaha gobolka gedo ee hoostaga dowladda Soomaaliya Axmed Buule Gareed ayaa si kulul ugu jawaabay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo sheegay inay weerar ku yihiin degmada Beled Xaawo dadkana ugu baaqay inay isaga baxaan gudoomiyaha gedo ayaa u xaqiijiyay shacabka degmada Beled Xaawo in amniga iyo nabadda ay tahay mid ay xaq u leeyihiin islamarkaasina aysan dabadhilifka amar qaata dowladda Kenya waxba u dhimi karin shacabka Beled Xaawo iyo gobolka gedo sida uu hadalka u dhigay wuxuu intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalin iyo habeen u taagan yihiin difaaca dalka nafta iyo hantida shacabkaba isagoo sheegay in kuwa gudaha Kenya fadhiya aysan waxba gacanta ugu jirin oo ay fashilmeen gudoomiyaha gobolka gedo oo dhowaan loo magacaabay xilka ayaa sheegay in ciidamada la joogo Cabdirashiid Janan ay maalin kasta ka soo tagayaan isuna soo dhiibayaan ciidamada dowladda iyadoo ah gudaha Kenya ku hari doonaan madaxda kooxda fallaagada ahi ee uu ku tilmaamay dabadhilifka Kenya si kastaba ha ahaatee shacabka ayaa waxa ugu baaqay inay guryahooda joogaan isla markaasina Cabdirashiid Janan iyo kuwa la socdaba inaysan waxba ka qaadi karin magaalada Beled Xaawo ayuu yiri dhinaca kale fadeexad Soomaaliya oo mar kale safka hore ka gashay dalalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka Soomaaliya ayaa noqotay dalka ugu musuqmaasuqa badan dunida kadib markii ay dalalka dunida ku hoggaamisay diiwaanka musuqa sida lagu sheegay war ay soo saartay hay-adda Transparency International diiwaanka ayaa ah mid sanadla ahi oo ah hay-adda ku eegto musuqmaasuqa hay-adaha ilaa 180 dal sida laga soo xigtay waxyaabaha musuqmaasuqa ka qayb qaatay inay yihiin dagaalada dalka ka taagan laaluushka iyo musuqmaasuqa baahsan iyo sida waddamada ay uga jawaabeen musiibada caabuqa 19 Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan waxay noqdeen dowladaha ugu liita waxa ayna galeen kaalinta 12-aad sida Suuriya oo leh 14 Yemen iyo Venezuela oo leh 15 Suudaan iyo Ecuador Guinea oo leh 16 Liibiya oo leh 17 ugu dambeyntii warbixinta hay'adda international-ka ahi ayaa waddamada ayaa shaaca ka qaaday in saddexda dal ee heerka ugu hooseeya laga dareemayo musuqmaasuq ay yihiin Denmark New Zealand iyo Finland dowladda federaalka gaar ahaan wasaaradda maaliyadda ayaa mar walba celceliso inay la dagaalanto musuqmaasuqa islamarkaasina Soomaaliya aysan ahayn sidii horeba si kastaba ha ahaatee waddamadaasi aan soo tirinay ayaa kaalinta 12-aad 14-aad iyo 15-aad galay laakiin Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya ayaa lambarrada ugu horreeya galay musuqmaasuqa calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid